kusoo dhawaada warka habeennimo caalam sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa habeennimo sabi ah, qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Madaxweyne farmaajo oo ka hadlay qaabdhiciddii axmed madoobe iyo saciid dani shirkii dhuusamo reeb go-aanadii kasoo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo maanta ka qayb galay munaasabadda lagu soo xiraya shirka dhuusamo reeb saddex oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada dhuusamo reeb ee caasimadda galmudug ayaa ka hadlay qaadacadda shirkaasi ee maamulada jubbaland iyo puntland isla markaasina aad loogu xumaaday. madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka hadlay diidmada labadaasi maamul ee ku aadan shirka dhuusamo reeb, sheegay inay kaalin muhiim ahi ku leeyihiin shirweynahaasi isla markaasina uu aad uga xun yahay maqnaashahooda. madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan ka maarmin labada maamul ee ka maqan shirkaasi oo iyagu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin shirweyne aan la fulinaynin waxyaabihii la isku raaco ama laga soo saaro. walaalaheen puntland iyo jubbaland waxaan leeyahay madasha wax baa ku leedihiin, dad wanaagsanaa tihiin, waa nagu fog tihiin, waa ka xunnahay inaadan imaanin oo aadan xaadir ku ahaynina, ayuu yidhi. madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in shirar kale ay kala soo qaybgali doonaan maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland, middaasi oo ka dhigan in shirka dhuusamo reeb saddex uu ka dambeeyo shirweyne kale. waxaa aaminsanahay inaad dib noogu soo qaybgeli doontaan fikradaha aad qabtaan, ma idinkan maaranno, waxaa u baahanahay awooddiina dhinac walba, haddii ay tahay maskax, xigmad iyo fikir, waxaa idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed idinka codsanayaan inaan isku nimaado, ayuu sidoo kale horaantii maanta yidhi. maamulada puntland iyo jubbaland ayaa iyagu qaadacay ka qaybgalka shirweynaha dhuusamo reeb saddex oo lagu waday in heshiis loo dhan yahay looga gaaro nooca doorasho ee ka dhacayso dalka, iyada oo ay ka soo baxeen go-aamo hal dhinac ah oo aan loo dhammayn, ayay yidhaahdeen. muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa xilligani maraya meel xasaasi ah, xilli ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin saamilayda siyaasaddu nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. mana cadda in go-aamada ka soo baxay shirka dhuusamo reeb saddex ay noqon doonaan kuwo fula amase wax ka bedel dambe lagu sameeyo, maadaama uu madaxweynaha shirar dambe ka codsaday maamulada ka hor yimid shirkaasi. dhinaca kale, madaxweyne farmaajo oo ka hadlay gabagabadii shirka dhuusamo reeb saddex ayaa sheegay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada isla qaateen in laga gudbo qaabkii hore ee qabiilka wax lagu dooran jiray. madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalay shirarka dhuusamo reeb isku fahmeen in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan oo doorashada soo socota lagu geli doono. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne dani iyo madaxweyne axmed madoobe ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhuftay wixii ka soo baxay halkaasi. dhinaca kale, madaxweyne waare waa in doorasho kastaa loo diyaar garoobo. madaxweynaha heer shabeelle dr maxamed cabdi waare oo ka qaybgalay soo xiristii shirka wadatashiga dowladda federaalka ahi iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka iyo gobolka banaadir ayaa muujiyey sida loogama maarmaanka ay u tahay in mar walba laga shaqeeyo horumarinta dalka dhan walbo, waxaana heshiiska dhuusamo reeb uu tilmaamay mid taariikhi ah, ayuu yidhi. madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa ku ammaanay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo shacabka galmudug sida ay xil isaga saareen qabsoomidda shirarkii dhuusamo reeb. waxaan si gaar ah ugu baaqayaa reer galmudug in ay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan hogaamiyaha xilkaska ah ee dulqaadka badan axmed kaari qoorqoor, sida uu hadalka u dhigay. madaxweyne waare ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayay muhiimadda in mar walba doorasho kastaahi loo diyaar garoobo, ayaa yidhi, haddii aan hoteel shirka ku nahay habeenkii marka xisaabta la xidayo intii shirkada ku aheyd hoteelka, qof kastaahi oo baangad iyo bastoola soo qaato oo yidhaahdo xisaabta waa in aan ku kala baxno, haddii habeen dhacdo habeen kale dhacdo, ma idinla tahay inuu habeen kale sii shaqaynayo oo lagu soo hiiran doono lana soo degi doono? ma idinla tahay inta aan annaga isku sii jeedno kheyraadkeenii waa baylah afar sano kasta marka la gaaro inaan dhalo qarsho ah isku jabsanno Soomaaliya in aan ka gudubno arrintaasi, ayuu yidhi. madaxweyne farmaajo, puntland iyo jubbaland, waxaan leeyahay madashaan wax baad ku leedihiin imaada, fadlan waa idin baryaynaa
ayuu yidhi madaxweyne farmaajo oo barya u jeediyay Jubbaland iyo Puntland isla markaasina xilli lasoo gabagabeeyey shirkaasi, taas oo ula jeedo wixii aan halkaasi kasoo saarnay inaan nalal aqbashaan isla markaasina aadan kasoo horjeesanaha, isla markaasina madaxweyne farmaajo aad ugu cabsi qabo inay halkaasi dhaliilaan wixii kasoo baxay. Weli wax wara kama soo bixin Puntland iyo Jubbaland, hase ahaatee qalinka ayay ku hayaan waxa ay ka qabaan fikir ahaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa khudbad dheer ka jeediyay xafladii xiritaanka shirka dhowse mareeb, waxaana uu Farmaajo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin warmurtiyeedkii ay xalay soo saareen iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayuu la hadlay. Farmaajo ayaa eed xooggan u soo jeediyay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu sheegay in diyaar u ahayn wadahadal iyo maslaxadda dalka. Walaalaheena Puntland iyo Jubbaland, waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad wanaagsan ayaa tihiin, waa nagu fog tihiin, waa ka xunnahay in aadan imaanaha oo aadan xaadir ku ahaynaha. Waxaan aaminsannahay inaad dib noogu soo qaybgeli doontaan, fikradaha aad qabtaan ma idinka maaranno, ayuu yidhi. Waxaana u baahannahay awooddiina dhinac walbo, haddii ay tahay maskax, xikmad iyo fakar, waxaa idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanayaan inaan isku imaano, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo ula jeedo Jubbaland iyo Puntland. Isla markaasina waxa uu yidhi awooddiina, maskaxdiina iyo dadnimadiina ma ka maarano, fadlan aan isku imaano. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu sheegay in ay jireen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo doonaya in ay lugooyaan shirkii hore ee ka dhacay dhuuse mareeb labo, ayuu sheegay in ay jireen madax qaar oo cagajiid ka muuqday isla markaasina laga dareemayey. Madaxda maamulada qaar baa rabay inay doorasho dadban wax ka hooseeya oo ah in ay iyaga wax soo xulaan. Qaar baa lahaa maxaan madaxweyne ka nahay haddaanan ani wax xulaynin. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, oo aad moodid inuu aad ugu faraxsan yahay qaabkii wax loo soo xulay. Hase ahaatee waxaa la dhowraba ama la sugaba waa go-aanka Puntland iyo Jubbaland haddii ay qaadacaan iyo haddii kaleba. Isla khudbadihii madaxda ayaanu ku jurnaahee madaxweyne qoorqoor dhuuse mareeb, waxaa kasoo baxay doorasho aan ugu magac daray wada guuleysta. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor oo ka hadlay xafladii xiritaanka shirka dhuuse mareeb saddex ayaa sheegay inuu wakhti badan ku bixiyey sidii madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland uu u keeni lahaa shirkaasi, hase ahaatee waa uu ku guul daraystay. Mudane Qoorqoor ayaa tilmaamay in dhuuse mareeb lagu ballansanaa 15 bishan Agoosto, balse ay imaan waayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagana ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen sidii loo keeni lahaa, balse aysan taasi dhicin. Waxaan ogtihiin inay ahayd madal iyo ballan 15 Agoosto in halkan la isugu yimaado iyadoo looga tashanayo hanaan doorasho dalka uu galo, waana la yimid. Walaalo naga maqnaa ayaa jiray, runtii waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal ayaan u gelinay inay soo xaadiraan, geed dheer iyo geed gaabanaa u galnay, laakiin ma noqon. Sidaasi waxaa ogtihiin maalintii toddobaad halkan ka socday shirkii oo ah waqti waafi oo ku filan, walaalaha ugu yeernay taladii loo baahnaa in lagu gaaro, ayuu yidhi Qoorqoor. Dhinaca kale madaxweyne Qoorqoor ayaa shaaciyey in dalka aadayo doorasho, wuxuuna sheegay in doorashadaasi aan loogu danaynaynin shakhsiyaad gaar ahi, balse ay tahay mid ay ku wada guuleysan karaan mucaaradka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dalku doorasho ayuu aadayaa ma ahan doorasho dano ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ma ahan doorasho dowlad goboleedyada ay dano ka leeyihiin, ma ahan doorasho cid u xaglinaysa, waa doorasho aan ugu magac daray wada guuleysta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo taladooda sugaynaa oo aan ka maarmin. Walaalaha naga maqan oo ula jeeda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani, madaxdii tagtay dhuuse mareeb, waxay sheegeen in markii ay si qoto dheer ay uga wada tashadeen qaabka doorasho ee ay soo jeediyeen guddigaasi, ay isla qaateen in qaabka doorashada 2021-ka noqoto mid deegaan doorasho ahi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa qoraalada iyo wararka kasoo bixi doona Puntland iyo Jubbaland haddii ay qaadacaan isla markaasina shirkaasi iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, waxa uu noqon doonaa mid fashil ahi. Doorasho aysan kasoo qayb gelin Puntland deegaanadeeda iyo Jubbaland oo Kismaayo ugu horreysa iyo deegaanadeeda, dalka kama dhici karto doorasho loo wada dhan yahay, ayaa dadka siyaasadda u ololeeya ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa haddii ay kasoo hadlaan ama go-aan ay kasoo saaraan.